dowladda waddanka Kenya ayaa waxay sheegtay inay qoonsan doonin go'aanka lagu wado inuu ka soo baxo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee ku saabsan muranka suuxdinta badda ee u ka dhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya iyo soo kolotoole waddanka Kenya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay maanta oo Jimcaha in dowladda waddanka Kenya aysan hoggaansami doonin go'aanka ka soo bixi doona maxkamaddaasi. Maxkamadda ayaa lagu waday inay go'aankeeda soo saarto salaasada oo ku beegan 12 bishan inuu ku jirno Oktoobar. Kenya ayaa marsi horeysay ee sannadkan isaga baxday dhageysiga kiiska dacwadda badda ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka horyaala. Muranka badda ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Kenya ayaa soo jiitamiyey muddo. Kamau ayaa waxa uu sheegay in dacwadda badda ay ka baxsan tahay xayndaabka maxkamadda, isagoo sidoo kalena shaki geliyay dhexdhexaadnimada maxkamadda cadaaladda adduunka ee fadhiga yahay heeg. Dacwaddan ay Soomaaliya geysay maxkamadda ayaa waxa uu ku tilmaamay isku day dowladda federaalka Soomaaliya ee caasimadeedu tahay Muqdisho ay ku doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dowladda Kenya, taasoo soo bilowdatay 1996. Waa muhiim in qof kasta oo Kenyan uu fahmo khatarta ku soo fool leh madax bannaanideena dowladda aysan ahayn mid qayaxan oo toosa, ayaa uu yiri. Dacwadda ka dhanka Kenya ee taalla maxkamadda iyo maxkamadda ee gacmaha la gashay dacwad ka baxsan daabka sharci waxay maragu yihiin xeeladaha cusub ee loo keysiinayo cadaaladda si loo majaxaabiyo madax bannaanideena, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Dowladda waddanka Kenya waxay in muddaha ku adkaysanaysaa in dacwadda badda lagu xaliyo hab wada hadala, halka Soomaaliya ay ka doorbiday in lagu xaliyo maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Cabdisatalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Saar. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.